maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ka dawladda hoose ayaa maanta munaasabad u qabtay ay abaalmarino ku gudoonsiinayaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee rugta kutubta ee magaalada Berbera. Waxaan halkaasii ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey xarunta rugta kutubta iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay furnayd gudoomiyaha rugta kutubta ee magaalada Berbera Cabdinaasir Afrika. Adeegyada rugtu bixiso intooda badan ayaan ka dhareegsan lahay, waxaa sidoo ka mid a kuwa nooa intooda ugu muhiimsanahay in bugaag badan looga fayda iyo ka haqabeelo ay taalo, in sidoo kale qoraayaasha juniorka ay rugtu dhiirigeliso ay u taagan tahay mar walba sidii ay u kaalin gelin lahayd, in ay qoraayaasha tilmaanto oo sidii loo qoraalkiisa ugu soo bixilaa isagoo tafatirana dhammaystan ay ugu dhiirin lahayd, inay koroso kookooban bixiso oo shalay ugu dambaysay halkan aan kusoo gabagabanay oo sanadkan aan arki doono ilaa 12 kooras oo ka baxay rugta shahaadooyin ay ku nutaysteen badi, inay lectoriska iyo aqoonyahanada waddanka ay u keento bulshada oo ay la wadaagaan. Habeen hore u dambaysay sheekh Barbaraawi ayaa halkan muxaadaro kaga jiray ku saabsan akhriska iyo qoraalka. Waxyaabaha kale ee rugtu diyaar la tahay waxa weeyaan barnaamijyada caruurta oo ay ka mid yihiin barnaamijka caan baxay ee Arabiya oo runtii dunida oo dhan gaadhay xataa alaana barnaamijka haddana Somaliland ilaa Soomaaliya inta sogal kaga hadasho barnaamijka ugu ballaaran ee caruur ee rug ay marti geliso aanu arko inuu yahay. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxilo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay shaqaalaha xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera shaqada wanaagsan ay qabteen muddadii ay joogeen halkaasi, iyagoona abaalmarino halkaasi ku gudoonsiiyey. Waxaan jeclahay inaan labo qodob aan ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waa ujeedada maanta loo soo gabagabeeyey oo ah in la abaalmariyo ama la dhiirrigeliyo ama la mahadsan tahay qofka mowduuca shaqaalaha ah ee markuu wax fiican qabto sidaa loogu farxay muqarad hore loogu farxay ee waxaan leeyahay dhammaantii waa mahadsan tihiin halkaa ka sii wada. Guusha labaad waxa weeyaan ujeedadii laga lahaa oo tubtiisii haystaa in la helo bulsha aqoon leh waxna akhridaa qof markuu akhriyo wax badan baa maskaxdiisa ku kordhaa wax badan. Horta waxaan leeyahay marka hore shaqaalahan rugta ama maktabadan aad iyo aad baan idinku qaliyeynayaa, waxaan qaliyeyni ku qaliyeynayaa sida fiican ee idinka iyo guddigiina iyo wixii oo dhanba aad u hagtaan sidii ay maxaanku idhaahday u noqon lahayd goobtani goobaha reer Soomaaliland rugta wax akhris ee ugu horeysa. Geesta kale maamulka golaha deegaanka iyo ka dawladda hoose degmada Berbera ayaa waxa ay abaalmarino kale gudoonsiiyeen dadkii ugu dhirbeerista wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019 ee goobahooda ganacsi ama guryahooda sidii la rabay dhirta ugu beeray. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose degmada Berbera. Waxaanu garanay markaa barnaamijyada dawladda hoose waday ee lagu nadiifinayo magaalada ee lagu cagaarinayo magaalada cid kasta oo gacan ka geysatay oo bulshada magaalada ku dhaqana inaan u mahadcelinayaan garanay tanle aynu u fadhinaana kuwaas ayay ka mid tahay. Runtii waxaan baraarujinayaa oo ku dardaarmayaa uun in aynu dhinacyada iska taagno horumarkaa ka socda magaaladeenna iyo degmada Berberaba. Runtii waanaan ugu mahadnaqaynaa shacabiga qaybta ballaaran ay ka qaateen, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Xogayaha maamulka dawladda hoose iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambalyeeyey dadkaasi sida fiican dhirta u beeray, isla markaana ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan dhirbeerista si ay magaalada Berbera u noqoto magaalo cagaaran. Maanta farxad weyn bay noo tahay inagoo ku jirnaa sanadkii labaad ee Berbera cagaaran oo nadiifa inagoo ku jirna, inaan isugu dhimaadno bandhigga dadweynihii shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ugu dhirbeerista badnaa ama ugu dhirbeerista fiicnaa ee sanadkii tegay ee 2019. Ilaah raxmaankaaba mahadle ee inoo suurtageliyey aragtidii ahayd in Berbera la beeri karo oo la cagaarin karo. Runtiina waxaan idinka mahadnaqaynaa fulinta afrilseen aragtida ee aan baritaarteen
aadbaan idinku faanaynaa, idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa intiina abaalmarinta halkan ka qaadatay ilaa sii labaatan oo sanadka dambena abaalmarintii aad ku jirtaan. Waxaa kaloo rajaynaynaa in badanoo halkan aan imin ama aan joogini ilaa abaalmarinta sanadka dambe hadduu ilaa rabo ka qayb qaataan. Magaalada waxaan ka saarnaa sarfeyga, waxaanu duminaa sadaqadaha, sharci darada, saddex meheradood oo berbero ku yaala waxa u shafeeca qaaday dhirtii ay ku beereen. Waxayaa dibigo sheegay kanoor guri saddex meheradood. Meheradaasi waxay ka samaysan tahay sandaqad ama maxaa kuwaada sarab yar, deena xayaa bay ku beereen. Anaga dumigu noo qoray gacantayda waxay goyn keeni weyday oo damiirkaygu diiday inaan meesha sidaa u leh dabaleena ka saarno. Markaa dabaleen wuxuu shafeeca qaaday nama oga ina gaayagu waxay leeyihin maxaa dowladaas kugu dhaaftay mooyaa maroogo waxaanu ku dhaafnay dushu iskaga meeshiiba wuxuu nahay xayaa qurux badan oo faraawal keenaya. Marka anigu walaalo ogow hadda arrinta sii bariso waxaa qiyaama ku shafaaca qaadaya. Iyadoona ay ugu dambeyntii halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarinihii loogu talagalay dadkii ugu dhirbeerista wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.